aabaheed ayaa kula dardaarmay inay daba orodo riyadeeda, iyaduna qalbiga ayay ku nashqadaysay waddankeeda. waxaanay go'aansatay in calanka dalkeeda ay ka taagto olombikada caalamiga. badda ayaa liqday iyadoo xambaarsan ujeedooyinka ay islaayd xaqiijiyay riyooyinkeedii, si ay ugu noqoto hormuud ay tilmaamsadaan dhalinta Soomaaliya ee taariikhduna ay u waariso sheekadeeda. qoraayo iyo suugaanyahanno caalami ayaa waxay ku soo daabiceen dhiganayaashooda. Saamiya Cumar, gabadhii Soomaaliyeed ee la tartantay Geerida. Saamiya Yuusuf Cumar sannadkii 1990 ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho. qoyskeeda oo saboola dartii ayay u dhammayn kari weyday waxbarashadeedii aasaasiga ahayd. hooyadeed waxay ahayd orodyahanad hore, iyadoo ku dhiirigelisay inay ka soo muuqato saaxadda lagu tartamo. argagixii ugu horreeyay ay aragto waxa uu ahaa markii aabaheed nin hubaysani ku hor dilay, iyagoo dhex maraya suuqyada magaalada Muqdisho. weerihii ugu dambeeyay aabaheed ka heshana waxay ahaayeen waxa tahay dagaalyahanad yar oo daba ordaysa xorriyad. awooddaada gaarka marka loo eegana ummad dhan ayaad hormuud u noqon karaysaa. caydhsigii riyadeeda. jacaylka ay u qabto waddankeeda, dardaarankii aabaheed, duruufteeda nololeed ee adag, iyo riyadeeda mustaqbalka, dhammaan waxay ku qarsatay wadnaheeda, hirgelintoodana waa u gaashaamatay. abaalmarintii ugu horreysay ay ku guulaysatay waxa ahayd tartankii sannadlaha ah ee Muqdisho lagu qaban jiray. tusaale iyo hoggaan ay ku dayatay ayay ka dhigatay orodyahanka caanka ah ee maxamed faarax. abaalmarintii labaadna waxay ugu awood sheegatay dhalinyar ficeed ah oo la tartamayay magaalada hargeysa sannadkii 2006 si ay cagaheeda u dhigto waddada orodka ee adduunka. waxaana dowladda Soomaaliya ka codsatay inay u matasho qaranka olombikada jabuuti lagu qabanayo, taasina waxayba fur u noqotay rajadeed iyo waxay ku hamiyeysay oo ahaa inay mar un adduunka u orodo waddankeeda. olombikadii beijing saamiya waxaa guddida ciyaaraha Soomaaliya u doorteen inay uga qayb gasho tartanka orodka ee haweenka. beijing, guuldaradii lahayd dhadhanka guusha, laba lugood oo caataa, tababarayaal aqoondarra hayso iyo kaba ay ugu deeqday haweenay suudaaniyad ah ayay saamiya kaga qayb gashay tartankaas caalamiga 2008-dii, iyadoo la tartamaysay haween la dayactiray oo qalabaysan, qarash badanna lagu bixiyey sida ay guusha ugu soo hoyn lahaayeen waddankooda. kala durugsanaanta xaddaafka ah ee u dhaxaysa saamiya iyo cidda la loolamaysa waxay sababtay in masaafo badan ay ka dambayso orodyahanada kale, balse jamaahiirta ayaa u sara kacay markii ay ogaadeen in guuldarrada saamiya ay u dhiganta guul. marka loo eego duruufaha ku xeeran iyo dhibaatooyinka dagaaladu sababeen ee waddankeeda ka jira, saamiya waxay indhayidiidiila ku eegtay tartanka olombikada ee London lagu qaban doono, balse ma ay filayn dhibaatada sugaysa intay la eg tahay. baxsadkii Geerida iyo kulankii dhimashada. markii ay saamiya ka soo laabatay magaalada beijing, waxay hanjabeen dila kala kulantay fariimo ay u soo direen ururka al-shabaab ee xag jirka. cabsidaa darteed waxay gabadhan da'da yari u baxsatay waddanka Itoobiya, iyadoo ka bilowday eber nolosheeda. maalinkii dhawaan ayay ka shaqayn jirtay, habeenkiina tababar ayay samayn jirtay. waa xaalada ay u dulqaadan kari weyday inay ku sii noolaato si ay waddankeeda u matasho olombikada London. waxaanay ku fikirtay inay tahriibto. suudaan ayay ka bilowday socdaalkeeda, kadibna liibiya, halkaasoo ay damacsanayd inay uga sii gudubto talyaaniga, balse badda intay ku jirtay ayaa doontii ay saarnayd isrogtay. riyadii iyo rajadii qalbigeeda ku sawirnaydna waxay noqotay mid aanay baddu qaadi karin. halkaas ayaanay ku geeriyootay Saamiya Yuusuf Cumar sannadkii 2012-kii iyadoo 21 jir ah. waa gabagabadii uu dafiray qoraagii reer talyaani ee Jose Cotetsela, iyo sheekafanaadiisii ku salaysnayd Saamiya Cumar ee uguna magac daray "Ha odhani waan cabsanayaa." sheekada qoraagani waxay saamiya ka badbaadinaysaa badda iyadoo u jihaynaysa hirgelinta riyooyinkeeda. waxaanay ku guulaysanaysaa ciyaaraha olombikada London sannadkii 2012-kii. sidoo kale farshaxankii Jarmalka Ryan Hart waxa uu ka qoray dhigana masawir oo lagu magacaabo riyadii olombikada, una daabacaadiisa af carabiga ahayd ku soo bandhigay magaalada Khordum ee Suudaan sannadkii 2017-kii si loo waariyo magac ay qasab ku tahay inay xasuustaan Soomaalida iyo sidoo kale adduunka oo dhan. gabadh daayaro nolosheeda u hurtay siday u xaqiijin lahayd riyadeeda iyo tan waddankeeda. odhaahdeedii ugu dambeysayna waxay ahayd, "Annaga Soomaali ayaanu nahay, ma eegno gadaale, hore ayaanu soconaa."